شن إيه تمانكي سنو إلا صور دافي دات كي يديغن ندا سي إسن حلين أديك دولدين دين عكستبها هذه سيدا ساوية دولد الصومالي وحي قرشي سي أي دولد شنه سيستيتي دا إيه دولد قبلية دا إن لسميو برنامج حسن قرار دعانا ذا شباب وكتير دعانا تك سكول مره برعاف ماد مره علبية مره دك سقران كحتى مره قراء سق الله عن وعقيدة الله عن عدد كبري سنت اللي دك سيدا كان حتى عدد كبري حري إيش كده واحد كله دعانا كنت دعانا أي خوارج تبحيان وحالا هاي أصلا نقطة جريهني حالا هاي أصلا نقطة دعانا كيني وحايدين كأني cunno waxaan wadnaa dawo biyihii baa la idiin sameeyey noloshii kalena way idiin bilaabanaysaa ku soo noqda deegaankiina khawaarijta iskaga soo noqda shayaadiinta ka soo noqda u imaada gurihiina walaaladiin dowladiina ciidankiina dalkiina u imaada iskuulka la furi caafimaadkii baa la furi doonaa hadii ilaahay yiraahdo horumar baa bilaabanaya hadda waxaan soo dhex dhignay airportki magaalada illaa iyo markii la bilaabay ololaha dib u xoreynta waxay dawladda Soomaaliya runtii ka fulisay gobolada hadda dib u xoreyntu ka jirto in la dayactiro ceelashii kala duwanaa oo ay gubeen kooxaha khawaarijta in magaalada Aden iyo Baalo kale la geeyo ciidamada booliska in sidoo kale wasaaradda caafimaadku inay ka furtay isbitaalkii oo daawo iyo qalab halkaas ay gaasiisay iyo shaqaale caafimaad I am overflowing with respect, Mr. Minister, for the work of you and your team and your collaborators at the state levels for the twin tasks of stabilization and reconciliation. Each time I see the federal government of Somalia and the state governments working closely on vital issues like that, it renews my confidence in Somalia's full revival. meel fiican waxa maraya isku xirka bulshada iyo ciidamada meel fiican waxa maraya insha Allah garab istaagga dawladda federaalka ino sameeyso iyo ciidamada SNA iyo saraakiisha xogta dalka Soomaaliyeed da erega hasilin ayaa macna weyn ku fadhiya inta waxa wadba loo gudbin hasilin da meel degan baa la yiraahdaa marka eregaas aan horta macna ku fadhiyo wuxuu ku tusayaa awoodda ama kibaasiga ama yani ay leedahay arintaas muhiim sii u tahay eragay ka dhex muuqataaba in barnaamijka xasilinta hadday noqon lahayd caafimaad hadday noqon lahayd waxbarasho hadday noqon lahayd kaabayaashii dee madalan saldhigyadii oo kale ilaa nidaamkii burburay oo nimankan hagardaamada u geysteen dadkii waa inuu ka soo kabto arintaasi marka waxa inoo tahay wax weyn inoo tahay waxa dawladdu ay ugu talagashay goobahan xoreeyo ay hormood ka tahay wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalaynta oo ay ku jirto dhismaha maamulada iyo adeegyada loo fidinayo bulshada intaba taasi marka waxay bulshada u diraysaa fariin ah in dawladdu ay ka go'an tahay in barnaamijkani uu dhaqan galo shacabkuna ay noloshoodii caadiga dib ugu soo noqdaan dibna u bilaabaan shaqada ku xigta waa xasilin oo maamulkii ka soo bilaabata oo mataqaana garsoor iyo cadaalad ay helaan oo ay helaan mataqaana caafimaad helaan oo biyo nadiif ah ay helaan oo ay waxbarasho helaan oo dowladnimada gaarta waayo insha allah hadii la raali ka noqdo wax hadda ka dambeeya iftiina ka bixi doono culimadii loo fasaxay inay masaajidda tagto in quraanka loo maaragta ilmaha casharkooda qaataana loo ogolaana waxaa loo ogolaanaya isgoolaadkii caafimaadkii ayaa loo ogolaanaya programka xasilinta wuxuu noo fududeeyay horto in anaga ka wasaarad ahaan iyo ka ciidamo ahaan horta hal meel isku wada imaado hal qorshe lagu wada duulo qof walbana nidaamkii shaqadu kala leeyahayna uu sii kala caddahay
وحو فرصت سيدو كلان السيي إنا وزاردها قاركوضو آنaga سي توسا وضا شاقين تانا للاهين إنا محان كورا دا فرصدو أهلو إنا لفريسونو أو وحيالها قاركوضو آنaga باهيها آن قبنو إنا إيغو نقوشوين كودرسادان مشاراد إسكو جرت أو حاسلين تا قيبه دي كالدوان وجيدد أووين وحايا هيد مشاريع داسي آنaga أو دالباني إن كالسوني دا شعب كالسو عليو isku xirka shacabka iyo dawladda gaar ahaan dawladda hoose maamulkeed iyo shacabkani wada shaqeeyaan ay ka wada shaqeeyaan dhanka amniga horumarka iyo isdhexgalka bulshada This is to ensure that we are targeting the most vulnerable people based on need We're working very closely with the government to ensure that in newly recovered areas or areas that are under recovery, that the government is able to help create the conditions to support communities to recover from Al-Shabaab control, and also to ensure that the government legitimacy is seen and understood by communities. AMISOM and ATMIS has always been mandated to use all necessary force against Al-Shabaab Al-Khawarij and other armed opposition groups in order to simultaneously create an enabling environment for governance, political reconciliation and extension of state authorities. So we're able to work with the government, both the federal government as well as federal member state governments, in terms of the planning stages of stabilization before an area is recovered. Obviously, in the immediate aftermath of the recovery, we can be very quickly on the ground. We have staff throughout the country who are familiar with the environment. Meelkasta oo qoysas Soomaaliyeed ku nool yihiin, iskuul inuu helaan, caruurtooda wax bartaan, dugsi quraankooda inuu shaqeeyo oo macallinkooda iyo nidaamkooda la hagaajiyo. بر عافمات ويران عروت اللقى طلال يريكا ومحانكو إلى ذا قبلوا أي مالي كو أمولان أي هلان وان بابور جيت رفع وسوق هذا قبل فورانيس دورد مسؤولية سارك أو شباب دبذيت إنا كفي كنا إيتا تاسوا meelaha la xurey waxa jooga caruur iyo haween badan oo maxaan ku raadaa xoog lagu haystay caruurta seeti haweenka ciidamada xooga iyo daraawishta lagu ma talagalin inay iyaga xanaaneeyaan taas waa meesha markaa wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda haweenka iyo wasaaradda amniga isla kaashan karaan iyo wasaaradda gaashaaniga naftirkeeda taas anaga markaa stabilization program markaa wuxuu noqonayaa forum ama platform aan isku wada keenin karno dhamaan baahiyaha iyo wixii ka soo baxa dib u xoreynta iyo howlaha dib u xoreynta u socdo qofba waxba u yaqaanaa gobonimada iyo stabilizationka annagu waxaan u aqaanaa maalinka aynu qolyahan walaalaheena caalamka ka kala yimi ina taageeraya aynu fasaxno oo inta aynu raacno aynu dal kale inaga ayaan daran u soo wada gurmanno maalinkaasan annagu aqaanaa دولت الصومالية وحي هنتي بوحينيسا كالنتي دولت نمو وزارة أرمها قدونا وحي صلقوا تهي أرمها إيضا وزارة هكري دولت دا يكوى دولت قبل جدوة قيب فيهين رابط كحسنتي